natiijada waxba kama jiraan maxaad u jeedaa fog ee wadanka ka dhaca majiro jaray 9:00 subaxnimo markay ahayd iyo ciidana la wareegeen goobaha laga fuutay oo dalka oo ugu horeysa gobolka Cali Sabiix la yiraahdo sida maaragtay dakhil joora oo waxa jumuuti magaalada caasimada ana lixdii xaalay markay ahayd in doorashada la joojiyay ahayd lixdii baa iyadana ciidana la wareegeen ha ugu horeysa weliba gobolka qaybta Belbela ilaa 8:00 ayaa warqadaha lagu guraayay marka wax doorasho oo halkan ka dhacay oo la oran karo doorasha wadanka ka dhacday wax jira maaha marka ma samaysan cabasho haddii aad idinku wax tabateen waxa weeye Ismaaciil oo horta meel loo cawdaayay ma jirto oo waxa weeye nin baa akaandii maaragtay musharax ah isaga iyo Brezilangiya isaga minister ah isaga iyo cadaaladii ah meel loo caban karaay ma jirto qolada la yidhaahdo doorashada ku shuqulee konsil constitutionnelka la yidhaahdo isaga ah meel loo caban kara iyo meel wax lagu odhan karaay ma jirto iyo cid maaragtay lagu hagaago oo la odhan karo war waxan baa dhacaya sidee wax looga qabtaa la odhan karaay ma jirto waan gartay laakiin de haddaa leedihiin meel loo cawda ma jirto markii hore miidinaan ku gelin oo aqbalin in guddida doorashada ay dhex yihiin maya waxa weeye Ismaaciil oo waxaan waan ku galay bay ahayd waxaan ugu galayna waxay ahayd caalamku waxay u haystaa wadankani wadan ay doorasho ka dhacdo oo madaxweyne ummadi soo doorato iyay u haystaan shicibkana qaar boo dee dadka inta badani waa dhalinyaro dhalinyartaas waxaan u yaan tusaynay iyo caalamka ayaan tusaynay waxani waxa ay yihiin annagu waan isku ogey waanan arkaynay inay sidaa u dhacayso laakiin waxaan lahayn caalamku intay odhan lahaayeen war waxbaa dhacmayniga meeshiiba yimid inkii lanu odhan lahaa dadkan maaragtay shicibka reer Jabuutina qaarkood waa maad ku eegtiin ay odhan lahaayeen waxaana u galay inaan tusno waxa meesha ku jira laakiin dadka qaybtoodina dhegaysanaya waxay isweydiin karaan de mar haddii 6.8% iyo in ka badan madaxweynihii in haatan uu helay adigoo mucaaradkii qofka ku xigay ahaana aad 7% heshay ina hadalkani uu yahay hadal uun ah dhinacii cadhada aad ka hadlay sidaad ka yar xanaaqdeen uun codka tirada badan laydkaga guuleystay dadka maxaad ugu jawaabi lahay ma nin cadhooda mayhi oo ka cadhoodaya waxaa mayhi bal adiga aan kuu dhiidaya Ismaaciilow doorasho madaxweyne 86% helo waa waa doorashooyinkii ninkii la odhan jiray Mabuuti iyo Idi Amin iyo doorashooyinkii caynka ayaa Maxamed Siyaad 88% helay ma uu odhan marka waa doorashada uu Ismaaciil odhan sheegay waxa weeye doorashooyinkii dhici jiray dhowriyad lixdanadii dhici jiray weeyaan ee diktaatoradii waqtiga weeyaan iminka maxaa idin qorshaa dalkii wuxuu leeyahay nidaam iyo kala dambeyn hay-ado dastuuriya jira maxkamad sare markii horena waad aqbasheen nidaamka inaad ku shaqaysaano dee nidaamkaasina nidaamka u degsan in la maro ama natiijo ku dhawaaqo ama khilaaf doorasho ka dhasha ha xaliyo idinku maxaa samaynaysaan kala dambeyntu ummadda reer Jabuuti bay dan u tahay waa dantayada weeyaan kala dambeynta qolka horeba waxaan wadnay halgan maaragtay nabadaysan oo maaragtay lagaga soo horjeeda diktaatoriyadda ayaan wadnay dadka iyagii baan dee la hadli doonaa waanan sii wadi doonaa halgankii nabadaysnaa ee diktaatoriyadda wadanka lagaga kaxaynayo waan sii wadi doonaa wax kala dambeyntayada iyo nabadayada dhibaato u keenaya kolka horena ma aanaan wadin iminkana kaani mayno laakiin wuu socon doonaa halgankii lagula jiray Ismaaciil Cumar ee nabadaysnaa